magacayga waxaa la dhahaa Cabdirashiid Yuusuf waxaan ka mid ahay shaqaalaha Islamic Relief Kenya sanadkan Islamic Relief Kenya waxaan fulinaynaa mashruuci udhiyada waxaanna ka fulinaynaa lix counties countiga Mandera countiga Wajir countiga Garissa countiga Tana River countiga Kilifi iyo countiga Nairobi mashruuca sanadkan waxaan qalaynaa 18,000 iyo 624 neef oo lagu taragalay inay saacideeyso 37,000 iyo 284 qoys waqtiga qurbaaniga waqtiga idul adxaga waa waqti farax mashruucan waxaa lagu taragalay inuu kaalmeeyo dadki aan awoodin maalinka ayada inay gataan hilib si ay ula farxaan ay ula qaybsadaan farxadda dadka kale oo muslimiinta la degan eryada ay joogaan waan ku faraxsanahay mashruuca sida u socda waxaana u mahad celinaynaa samafalayaalkii soo kaalmay mashruucan waxaana ka codsanaynaa in ay sii labanlaabaan kaalmadooda si aan u gaarno dad badan oo u baahan kaalmo sidaan oo kale dadka aan waxa waaye aan hilibka siinayna mihin hataa bulshada weyn bulsho weynta kale kulli way ka faa'iidaa waxaa ka faa'iidaa qofkii xoolaha gadaayay waxaa ka faa'iidaa dadkii meesha shaaha ku karinayay waxaa ka faa'iidaa dowladda ayaa ka faa'iida waxaa ka faa'iidaa gawaarileydii oo xoolaha qaadayay dad badan ayuu kaalmeeyaa mashruuca aan waqtigan oo iidul adxadana mashruuca dad badan ayuu farxad geliyaa waan ku faraxsannahay waxaana ka codsanaynaa dadkii kaalmeynaya inay mashruucan iyo mashaariic badan oo sidaan oo kale ay hore ay kaalmeeyaan si aan u gaarno dad badan oo u baahan kaalmo sidaan oo kale annagana waxaa waaye waxaan xaqiijinaynaa insha allah wixii noola dhiibay inaan dadki gaarsiino sidii loogu taragalay aan u gaarsiino insha allah We are here in Garissa County. This is day two of the Kurbani meat packs distribution. We are at the Islamic Relief Kenya offices and we want to look at the contents of one of the meat packs that are being distributed. This meat pack weighs 5 to 7 kilos and these are the contents of the meat pack. You can see this piece of meat here. This is another piece of meat. And here we have some ribs and the front leg. For the ribs, this is very good for roasting. So today we are distributing 40 kurbanis here at the Islamic Relief offices. There are other distribution points all over Garissa County. In total, we will be distributing nearly 4,000 kurbanis in Garissa County alone. For us as an organization, Islamic Relief tries to reach people who are not able to afford their meat pack, and we give them some meat so that they can also celebrate it. Eid Mubarak. Magacaygu waa Cabdirazaq. Waxaan ka mid ahay dadka hawshan la hayo ee hay'adda Islamic Relief ee gargaarka ah. Sidaan ognahay muddadii ciidan maalimahan iidul adxad lagu jiray waxaa aad u soo gaaray dadka reer Garis iyo tuulooyinkaba xoola ay ku saacideyso hay-adda la yiraahdo Islamic Relief run ahaantii aragtideyda meelaha aan tegay waxaan hubaa oo caddayn aan u arkay aan dhaayahayga saaray dad aad u dhibaateysan oo aad uga faa'iideystay mashruucan asaga ah waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo lug ku lahayd ama la baxday hantida ayada ah waxaan ku bogaadinayaa inay sii laba jibaaraan oo dadka masaakiinta ah ay sii garab istaagaan horaantii waxaan ogaa Islaamig ayadoo ceelal qodayso oo aniga aan muddo la shaqaynayay haddana waxaan arkaa ayadoo xoolaha qurbaaniga ah soo gaarsiisay magaalada Garis run ahaantii dadku abaaray ka soo baxeen maysan awoodin inay qashaan xoola maalinka ciidda ah marka hooyooyin faraxsan dad macduura ah dad indhoola ah dad tabaaleysan dad aada u dhibaateysan
oo mashruucan aad uga faa'iideysto run ahaantii ifarxad galiyay baan arkay ee binaaadinkana hadii wuxuu ka doonaa ka deeqaba liire ee dadka wixii rabeen maalinka ciida waxay ahayd inay ilmahooda la farxaan oo hilib shiishaan maalinka inay hilib shiishaan baa ila tahay hooyoyin badan ay farxeen ee walaal dadka ee sadaqadan la baxay waxay ku bixiyeen sadaqadooda meel munaasab ah oo u qalanta waa sadaqo aad u muhiim ah qofkana waxa wax u tarayo waa inta uu nool yahay wuxuu u baxsaday unbuu aakhara hadhow waxa u taraysa qabrigiisana ilaahay subxaanahu watacaala uu ugu nuurin marka waa sadaqo aad u muhiim ah marka diinteennana waa meel aada u sarreysa ee uga taalla dadka xoolahoodaas la baxayna lacagtoodii iyo wixii ay la baxeen iyo sadaqada ay la baxeen iyo qurbaanka ay la baxeen meel xun kumay dhicin marka maadaama aniga aan xagga sharciga aan ugu xilsaarna sharciga islaam takhasuskaygana uu yahay sharciga islaamka ilaa masterka aan ka gaaray marka xoolihii waan soo fiirinay inta aan maxay ahayd ay la gaarin iidda marka waxay ahaayeen xoolo da ahaan iyo tayo ahaanba gaareen waxay ahayday waqtigii udxiyada inay galayeen iyo inaysan galaynin waan soo xaqiijinay wayna noqdeen ilaahay subxaanahu watacaala waxaana ka rajaynaynaa sadaqadooda ilaahay inuu aqbalo dad iyo dunya waxay haystaan ilaahay inuu barakeeyo caafimaadna ilaahay inuu siiyo marka intaasaan kusoo gaabinay insha allah hay-adan waa hay-ad fiican hay-ad aan dabamariya ina aan dhahay waxa dirita ah ilmaha awoona ayay muxuu ahay ee quudisaa waan u mahadcelinaynaa boqolkiiba boqol allaha barakeeyo allah xafido meeshay ka soo bixiyeen wax san oo khayr qabto allah u geliyo aakharena jiro firdowso allah ugu bashaaray nin walba wuxuu keensaday in buu waa la iska horumarin adduunya lakin wax fiican bay iska horumariyaan lacagta diritaha aan u qaadanaa dabo mar male hilibna maanta waan la iideystay maashaal iid wanaagsan oo wacan si fiican oo shaqaalo fiican oo habaysan baa shaqada hayaan maasha allah si fiican baa waxaan nolosi ay waa baxaysan naafka waxba ka maqnay oo hagaagsan oo muxuu ahaayey lasoo jarjaray qashinka wixii dhan laga bixiyey hay-adda aad baan u salaamaynaa aad bay u mahadsan tahay iid wanaagsan boqolkiiba boqol lacagna wayna siisaa maanta ari bay noo qashay waxaan ku idhi waan u mahad celinaynaa ilaa muddo 15 sanana lacag bayna siisaa ilmaha fiida way hadda nooga bixisaa ilaahay ha barakeeyo anaga ajirka agoontana allaha siiya hay-adda neef ariyana la siiyey marka ilaahay baan u mahad celinaynaa bilow aadan baan nahay kolba waxbaa sheeganaynaa laakiin hay-addan boqolkiiba boqol way aad bay noogu dadaashaa